diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa duqeyn ku dilay mid ka mid ah hoggaamiyeyaasha Al-Qaacida ee ku sugnaa waddanka Suuriya. Duqeyntan ayaa ka dhacday gobolka Idlib ee waqooyiga waddanka Suuriya. Waxaana lala beegsaday hoggaamiyaha lagu magacaabo Abu Faraj Al-Masri oo ka mid ah raggii sida weyn ugu dhowaa hoggaamiyihii hore Al-Qaacida Osama Bin Laden. Hoggaamiyahan oo u dhashay dalka Masar ayaa magaciisa rasmiga ah la yiraahdaa Ahmed Salaamah Mabruk, waxaana la dilay isagoo ku sugan magaalada Jisir Al-Shaquur oo ka tirsan gobolka Idlib ee waqooyi galbeed dalka Siriya. Ninkan ayaa saarnaa gaadhigiisa xilliga ay duqeeyeen diyaarada nooca duuliyaha aan wadan ee loo yaqaano dronka. Mareykanka ayaan weli xaqiijin geerida hoggaamiyahan, balse qaar ka mid ah shabakadaha wararka ee taageera Al-Qaacida ayaa xaqiijiyay khaarijinta hoggaamiyahan. Al-Masri ayaa dhawaan ka soo dhex muuqday filin uu soo saaray hoggaamiyaha Jabhatu Nusra xilliga uu ku dhawaaqay inay iskaga bixeen ururka Al-Qaacida, isagoona garab ka mid ka fadhiyay hoggaamiyaha kooxdaasi Nusra.